السماوات والأرض جعل من الهجرة النبوية تاريخا وعبرا وعظات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله إلينا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه. أيها الإخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. uguhoreyn dhammaantiin waan idin salaamo walaalayaal salaamta islaamka nabadgelyo naxariis korkiina ha ahaato. waxaan jeclaan lahaa inaan markaas dhegaysano insha allah aad iyo aad baan kusoo koobi doonaa maadaama ay tahay gabagabadii ay marayso xafladu idinkagama dheerayn doono 10 daqiiqo insha allahu tacaala. walaalayaal xafladan ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo xaflad barakaysan ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna siiyo. nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu shafeeco qaadaha inaga yeelo maalinta yowma alqiyaame barakadeedana kuwa helay ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladda ka soo qayb galo. waa sanadkii saddexaad aan ka soo qayb galo. 2 sano ugu dambeeyey karoonihii ayaynu haysto waynu wadoognahay. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waan ugu ducaynaynaa dadka sanad walba soo abaabula ee soo qabanqaabiya ee shaqaaladaas ugu horeeyo in ilaahay subxaana wa tacaala maanta yowma alqiyaamo ajar iyo khayr uu ka siiyo. casharkayga maanta wuxuu ku kooban yahay anigoo aad u soo koobaya maadaama carabtu ay hore u yidhaahdeen khayru kalaam maa qalla wadaba. hadal waxaa ugu wanaagsan in teero kooban ee ugu macno ballaaran ayaa ugu fiican. hadal badan ahaa lagama buuxsho horaa loo sheegay markaa waan soo koobi doonaa insha allah. waxaad maqasheen oo aynu ka wada dheragsannahay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuulka la dhibaateeyey ee dhooshiisa la jebiyey ee madheerta dusha laga saaray ee dariiqda iyo waddooyinkii uu mari kari waayay qodaxa loo dhigay ee la rabay in la shirqoolo oo qudha laga jaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii ilaahay amray inuu hijroodo uu iskaga tago magaalada maka uu hijroodo magaalada madiina. hijrada taariikhda hijrada waad ka dheragsantiin horena waad u maqasheen laakiin waxaan rabaa 3 cashar inaan kala soo baxno insha allahu tacaala. 3 cashar inaan ka faa'iidaysano hijrada waynu nolosheena ku dabaqano waayo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu maaha in afka laga sheegto. jacaylka rasuulku waa ku dayashada akhlaaqdii iyo habdhaqankii suubanaa ee rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. waa in noloshaada oo dhan ay tahay mid ay ku dhisan tahay ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. dad badan waxaa jira waynu aragnay dadka muslimiinta dad badan oo wadaada iyo xarakaad islaamiya iyo ururo waxaa jira sheegta jacaylka rasuulka laakiin haddana xaqiiqada marka la yimaado oo la eega habkay u dhaqanayaan waxaad arkaysaa inaanay jeclayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. ninka naftiisa qarxinaya ee dad muslimiina galaafsanaya ee carruur iyo maato iyo dumar leynaya oo hantida baabiinaya oo naftiisii qarxiyo dadkii kalena baabiiyey haddana sheeganaya jacaylka nebiga ka waran calayhi salaatu wasalaam. miyay kula takaasi inuu rasuulka jecelyahay? waa maya. ninka wadaadka ah ee muxaadarada jeedinaya ee ooyaya ee aftahanka ah ee dadku la dhacsan yihiin habka uu muxaadarada u soo gudbinayo laakiin haddana dadka gaalaysiinaya dadka muslimiinta gaalaysiinaya ee takfiirinaya ee tabdiicinaya ee kala soocaya ee kala farqinaya kaasina miyuu jecelyahay dilata rasuulka calayhi salaatu wasalaam? waa maya. taas waxay ku tusinaysaa jacaylka nebigu ma aha mid afka laga sheegto. low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. ninkaa gabayaya carabku wuxuu yidhi haddii jacaylku dhabkaa yahay rasuulka dariiqiisaad mari lahayd wada dici lahayd. waayo qofku jecel yahay wuu ku daydaa wuxuu u yahay standard uu ku deego iyo micyaar noloshiisa ku hago ayuu u yahay qofku. walaalayaal nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradu rasuulku hijrooday waxaa ku jirta casharo badan iyo duruus badan oo laga faa'iidaysanayo laga qaadanayo. درسك الكوباد وحوي وترسيخ اليقين وحسن الظن بالله والاعتصام بدينه إن يقين طلب
nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay yaqiinta iyo aaminaadaada aaminayso ilaahay subxaana wa tacaala aan wax yar isdhegaysano baaraka allahu fiik daqiiqado kooban insha allah ayaan kusoo koobi doonaa iyo in diinta lagu dhegsanaado waa casharka koowaad ee laga faa'iidaysanayo hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii abubakar iyo nebigu baxeen ee magaalada maka ka baxeen sidaynu taariikhda ku haynaynu hijrada ku hayno waxay galeen god qaaru xiraa ayay galeen ay ku dhunteen godka markay ku jireen ayaa abubakar wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa rasuul allah low nadara axaduhumaa taxta qadamayhi la absarana wuxuu yidhi rasuulka ilaahayo haddii mid iyaga ka mida ciidankaa reer maka ee quraysh ayna dul jooga haddii midkood goddoomihiisa uu hoos u eego wuu ina arki lahaa macnaha abubakar ilaahay raaliha ka noqday dee bashar ku ahaa markaa wuu yaro warwaray yaqiintiisii baa yaro daciiftay rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam yaa abaabakar maa danka biithnayni allahu haalisuhumaa abubakar maxaad u malaynaysaa laba ruux oo ilaahay subxaana wa tacaala saddex ku yidhi miyuu ilaahay dayacayaa waa maya marka wuxuu leeyahay warwarin laa taxzan waa kii ilaahay qur-aanka ku lahaa laa taxzan ina allaha macana ha murugoonin ilaahay subxaana wa tacaala ayay nala jira oo garabkeenna ah marka abubakar ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisii wuu adkeeyey rasuulkuna balu fiirsada calayhi salaatu wasalaam sida yaqiintiisu ay u adkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ilaahay ugu kalsoonaa iyo siduu ilaahay ugu qabay malaha wanaagsan isagoo xaalad adag ku jira oo god ku dhuumanaya ayaa haddana abubakar wuxuu u dhisayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam niyadda waxaanu xoojinayaa yaqiinta uu ilaahay ku qabo subxaana wa tacaala markaasuu leeyahay murgooni walaalayaal darsiga koowaad ama casharka koowaad oo aynu innaguna rabno inaynu kaga dayno xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa darsigaas oo ah inaynu yaqiintayna xoojino mar kaste iyo xaalad kaste oo aynu ku sugannay waxaa laga yaabaa inaad xanuunsanayso waxaa laga yaabaa inaad faqiir noqoto hantidii kaa baabaaday waxaa laga yaabaa qof aad jeceshay inaad weyday oo uu kaa geeriyooday waxaa laga yaabaa si kale inay noloshu ciriiri kuugu tahay waxaa la rabaa yaqiintaad ilaahay ku qabto iyo malaha aad ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysanayso inuu noqdo midaad kaga dayanayso nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku jiray godka qaaru xiraa darsiga labaad waynu ka faa'iidaysanayno dhacdadii dhacday ee taariikhda ahayd ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye al-amaana waa akhlaaqda wanaagsan ayaan ka faa'iidaysanaa oo ay ka mid tahay ammaanada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu wada ogsoonnay walaalayaal in nebiga lagu yaqaanay biamaanatihi inuu aamin ahaa oo waxaaba la odhan jiray magaciisa xitaa islaamnimada ka hor intii la soo diray asadiiq alamiin kii runta sheegi jiray ee aaminka ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada maka ka baxay walaalayaal quraysh intii aanay rasuulku aanu bixin ka hor waxay u dhiibteen ammaano waayo wuxuu rasuulku qof aamina iyagoo gaalo ah ayaa haddana waxay u dhiibteen ammaanay u dhiiban jireen bal idinku arrintaa ka fikira iyagoo colaadinaya oo diintiisa ka soo horjeeda ayaa haddana waxay ku aamineen ammaanadiisa awgeed hantidoodii markaasaa rasuulku markuu baxayey wuxuu amray cali bin abi taalib waad garanaysaan cali bin abi taalib waa kii amray inuu firaashkiisa seexday isagu habeenkaas cali bin abi taalib wuxuu amray in ammaanadii uu hayay nimankaa gaalada ah uu u celiyo subaxa markuu waagu baryay inuu u celiyo ammaanadoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma eegin diintooda iyo caqiidaday aaminsan yihiin rasuulku wuxuu awoodi karaya inuu yidhaahdo war nimankani waaba nimankay ceebsanaya ee baacsanaya ee magaaladan ku dhashay iga saaray ee diintii ilaahay la dagaalamaya sidaabana hantidooda ugu celiya maana hantidooda aan jidka ku sii maro oon ku meel gaadho rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam cali bin abi taalib wuxuu ku yidhi nimankaa ishirqoolaya ee rabay inay dilaan ee ka baxsanayo haddana hantidooda u celi waayo ilaahay baa ina amray inaynu ammaanada ilaalino ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wuxuu idin amraya inaad ammaanada u celisaan ehelkeeda dadka leh adigoona eegaynin diintiisa qofka ku aaminin diintiisa adigoona eegayn
iyo caqiidadiisa iyo midabkiisa iyo luuqadiisa iyo jinsiyadiisa waxa waajib kugu ah wuxuu kugu aaminay inaad xifdido taas waxay tacashar waxay u tahay dadkeena ku nool qurbaha ee waddanka Denmark iyo wadannada reer galbeedka ku nool sharci baa lagu siiyey waa saxeexday waxaa lagu yidhi sharciga waddanka ilaali nidaamkiisa ilaali ammaankiisa ilaali haddaad shaqo hesho noo soo sheeg haddaad shaqo hesho noo soo sheeg wixii kugu soo kordha ilmuhu hadduu ilmo kugu soo kordho noo soo sheeg haddaad xaas yeelato ood guursato noo soo sheeg balu fiirsa waxaasoo dhan waxa weeye waa ammaano waa ammaanadee maaha wax fudud maaha waad saxeexday heshiis baad la gashay rasuulkuna wuxuu yidhi annaasu calaa shuruutihim dadku waa waxay ku heshiiyaan haddaba waxaa la yaab leh dad muslima oo weliba sheeganaya haddana jacaylkii nebiga oo rasuulka yacni mar walba le rasuulkaan jecelay oo haddana muslima ayaa waxaad arkaysaa isagoo kule gaalada waa la khiyaamin kara waxaa ka sii daran nin wadaada oo sheekha oo dee sheeganaya cilmiya aqoon ayaa kule war waa la khiyaamin kara haddaad imaka u tagto tidhaahdo sheekh suuqa madooban ku shaqeeyaa xaaladu way ugu adagta caydhayguma filla maxay kula tahay xaaraan baa misoo xala wuxuu kule war marka horeba waa gaaleen wixii aad dhici karta iska dhac wixii aad dhici kartaba dhac waxa weeye taasi waxay caddaynaysaa inaanu qofku fahansanayn diinta islaamka waa matara habaabinayo ummadda oo diinta laga matara habaabinayo haddii gaale yihiin yaa kuu baneeyey inaad dhacdo yaa ku yidhi iskaadka khiyaamee yaa ku yidhi dukaankaad furatay ee daqiiqdii bariiskaad ku iibinayso inaad tidhaahdo kalabar way dhaceen oo waan daadiyey oo waxba laygama iibsan oo markaad wax khiyaamaysa yaa kuu baneeyey soo xaaraan maaha walaalayaal waxaa la rabaa dhaqankeena iyo diinteennu inay isleeyihiin waa inay iswaafaqsan yihiin jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jecel lahay waa inuu noqdo mid wax ka beddelaya nolosheenna xafladan barakaysan iyo madashan quruxda badan waxa fiican walaalayaal inaan mar walba ka faa'iidaysano aynu wax kala faa'iidaysano inaynu cashar ka qaadano ilaahay subxaana wa tacaala sheekh cabdiraxmaan muxiyadiin ha u naxariisto markasta wuxuu inagu dhiirigelin jiray inaynu wax ku kala tagno dee faa'iido ku kala tagno oo casharka aynu faa'iidaysano waa inuu noqdo mid aynu ku dabaqno nolosheenna dadku inta badan dadku waxbay iska dhegaystaan laakiin kuma camal falan laakiin ilaahay wuxuu leeyahy wataciyaha udun waaciya dhegtii alla waaniya waansha marka dhegtaad wayna noqoto mid wax dhegaysanaysa hadhowna xubnahaaga iyo jidhkaaga iyo qalbigaagu waa inay ku camal falaan waxaan ku soo gunaanadayaa qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaysanayno ama casharka saddexaad ee hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam almabaadi alinsaaniya waa mabaadi'da insaaniga bani aadamka ee reer galbeedku inoogu faanaan waad maqasheen reer galbeedku waxay ka hadlaan inta badan waxa weye bani aadamnimada xuquuqda insaanka xuquuqda xayawaanka xuquuqda dadka minoritiga ee laga tirada badan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa lambar 1 caalamka ninkii ugu horreeyey ee aasaasa xuquuqda bani aadamka iyo mabaadi'da insaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu maka ka baxay calayhi salaatu wasalaam iyo abubakar maadaama aanay madiino hore u arag magaalada madiina jidka iyo dariiqa la marayana aanay si fiican u garanayn waxay heleen nin gaala oo la yidha cabdillaahi binu ariiqin ninkaas cabdillaahi binu ariiqin waa gaal haddana rasuulku wuxuu ka dhigtay hage oo haga oo jidka tusa wuu aaminay rasuulku muxuu ku aaminay idila tahay waaba gaal hadda waa nimankii baacsanayay uu la diin yahay uu la caqiidayay laakiin rasuulku wuxuu ku aaminay waa liamaanati ninkan wuxuu nin aamina walimahaaratihi iyo shaqadiisa nin xariif ku ah oo si fiican u yaqaana oo damarinta nin si fiican u yaqaano weeye waxaanu ahaa wakaana min gayri lmuslimiin wuxuu ahaa nin gaala laakiin rasuulku wuxuu ilaalinayaa bani aadamnimada ma eegayo qofkan diintiisu waxay tahay wuxuu rasuulku eegay waa ammaanada markaa taa waxay ka faa'iidaysanaa walaalayaal درسك يعشر كان كقادنا واحد ضدك قالوا إن المسلمين تاهين
in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan nabadgelyo lagula dhaqmo naxariis la tuso jacayl la tuso la ilaaliyo xuquuqdooda la ilaaliyo oon la khiyaameen weliba dadka la nooshahay gaalada la nooshahay way kasii xag jiraan xuquuq gaaray kugu leeyahay markii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam magaalada madiina ee uu cagaha dhigay ee la soo dhoweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii reer madiina wuu isku soo dhoweeyey wuu isjeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey rasuulku uu ku dhawaaqay waxay ahayd uu dadka amray nabadgelyada iyo in laysa salaamo salaamtu waa nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa ayuha annaas afshu salaam wuxuu rasuulku waa dadow salaamta fidiya isa salaama wuxuu kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay in reer maka maadaamay ahayd in qabiile isdila oo kala duwan oo qabiil isku dila aws iyo khasraj oo xitaa yahuuddu meesha ku nooshahay oo dad kale ku nool yihiin haddana rasuulku wuxuu isku dayey calayhi salaatu wasalaam inuu isku soo dhoweeyo uu quluubtooda isku soo dhoweeyo oo ay noqdaan dad isku duuban mujtamac isku duuban wadaad halkan ku nool oo la yidhaahdo cabdilwaaxid waa la garanaya oo sheekha oo deenisha oo beri hore soo islaamay wadaadkaas wuxuu yidhi markii aan wacdinayay ciidanka deenishka militariga deenishka ayaan la hadlayay markaasaa waxay weydiiyeen su-aasha waxay weydiiyeen nebi maxamed ba nooga sheekee nebi maxamed maxaad ku tilmaami kartaa ila waxaa tahay nin muslima oo naqaano waa nin deenisha oo beri hore islaami oo daaciya wuxuu yidhi waxaan u sheegay intaan fikiray ayaa waxay idhi tola nimankaas maxaad ku qancin kartaa ee la dhici kara wuxuu yidhi waxaan ku yidhi bal ka warrama nin barisaaba ama madaxweyne ah oo u talinaya ummaddan oo ishaysata oo qabiil isku dilaysa oo kala jaada oo isdhacaya oo geela iska dhaca oo hantida iska dhaca oo isdulmiya ninka madaxweynihiina ma haysto internetka maanta jira ma haysto whatsapp kula xidhiidha ma haysto facebook uu soo gelaya live ma jiro taleefon uu diraya ma jiro tv uu soo fadhiisanaya ma jiro waa caalam alxajar waa caalamkii dhagaxa ayuu ku noolyahay ma awoodi karaa buu ku yidhi ciidankii intaan weydiiyey cabdilwaaxid ma awoodi karaa ninkaa madaxweynaha ama ninkaa barisaabka ee waddankaa xukuma ama magaaladaas ma awoodi karaa dadkaa madaxa iskula jira ee isdulminaya inuu ka dhigo mujtamaca qura oo midaysan ciidankii waxay ku jawaabeen way adag tahay aad bay u adag tahay wuxuu yidhi haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam carab jasiiratu alcarab oo madaxa iskula jirta oo qabiil isku haysta oo isleynaya oo isneceb oon is arki karin oo isdulmiya oo isxaqira ayaa rasuulku wuxuu ka dhigay mujtamacan waaxidan mujtamac qura oo diinta islaamka qaata oo isjecel oo nafta isku hura oo heer gaadhay xitaa xaasaska inay isku furaan qaarkood waad garanaysaan dee muhaajiriintii iyo ansaarta markay yimaadeen waatay hantidii kala qaybsadeen oo xaasaskii qaarkood isku fureen kuwii labada qabay oo mid u furay xaaskii uu qabay heerkaasi gaadhan jecel markaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa shakhsiga qore caalamka soo maray ee ummaddan mideeyey isagoo tiknolojiyad iyo whatsapp iyo facebook iyo waxba haysan wuxuu ku mideeyana ilaahay subxaana watacaala ayaa u gargaaray waallafa bayna quluubihim ilaahay baa quluubtooda isku soo tuubay oo burcad isku mariyey oo ansaartii iyo muhaajiriintii walaaleeyey xataa asbaxuu ka bunyaanin marsuus ilaa ay noqdeen sidii dhismo dhisan oo adag oo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ay ku daydeen oo ay jidkiisii maray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadalku rasuulku yidhaahdaba waxa weeyaan way ku camil jiri jireen way dabaqi jireen markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay almuslimu man salima almuslimuun ama man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canh qofka muslimkii waa qofka dadku ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa qofka muhaajirkii waa qofka ka fogaaday ka hijrooda wuxuu ilaahay ka reebay taasay ku dabaqeen markaasay isnabadgeliyeen isjeclaadeen saxaabadii bulsho waxay noqdeen isku duuban
inagana waxaa laynaga rabaa walaalayaal inaynu jidkaa rasuulka marna calayhi salaatu wasalaam noqonno ummad isku duuban kulankan barakaysan iyo xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inay noqoto xaflada hormuud u noqota dadka soomaalida ee ku nool Denmark inay noqdaan dad isku duuban oo isjecel waa inaynu noqonno hormuud u noqonno inta nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inay ku faraxdo ama ay ka soo qayb galaan diidan ama bidcada ku sheegayana waxaa keliyaynu ku soo hagi karnaa waxa weeye inaynagu tusno jacayl kalgacal inaan tusno ila waa walaaladeen moogtay maaha dad shisheeye waa walaaladeen rasuulku Quraysh oo gaala ah ama reer Taayif markay noloshiisa jabiyeen ay dhiigga ka keeneen nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u ducaynaya lahaa allahumma ighfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun ilaahu dambi dhaaf waxba garan maayaan waa jaahiliin marka inagana waxaa laynaga rabaa dadkan diidan waa laba qolo weyn qolona waa qolo cilmi sheeganaysa laakiin ma tara habaabsan oo si khaldan u fahamtay diinta qolona waa bulshadii masaakiinta ahaayoo iyagaa qufulay marka labada waxaa la rabaa inaynu wanaag tusno si fiican ula doonno xafladeennana ay noqoto mid dadka isku keenta oo jamcisa yaani inaga noqon xafladeennu mid dadka kala fardhisa oo kala kaxaysa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu farxayo wallaahi sanad kasta waxaa laygu yeedhaa inta karoonuu bilaabay mooyaane 3 xafladood ilaa 4 xafladood baan ka qayb galaa waa arrimaha bulshada Copenhagen laakiin xafladda qura aan ku sii xisaabtamo aan tirsado koob laba 3 tirsado وأنا عباس مركز دويد يقول من قبلنا إلى حفلة النبي وحفلة المي وحفلة الرجع لها إلهي وأنا الله سبحانه وتعالى إن جراسية إنه وافجيه أنت عارفه سنين إلهي سبحانه وتعالى سوف هنسيه وحنا ترى سنين سنة كستيرا نخدينه ومعناها وحيابها الشبهات كده لسنة أنا كجوابنا سنة والله ونكون مشغولنا وحفايدة كين سمترتو فيسبوك آدي أدبان وقضوضي way la doodaan way takfiiriyaan sanad walba imaka markaan soo dhigo Facebooka fiidiyoga marka la doobayo halkaas ay ka bilaabmaysaa sheekadu laakiin haddana wax dhibaato ma laha wax walba waxa ka muhiimsan jacaylka inaynu tusno aynu akhlaaqda wanaajinayno taas wax walba ka muhiimsan iyaga insha Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala aad iyo aad ma hasantiin waan ku dheereeyay waxa rabeenaa 10 daqiiqo ka dhigo laakiin wadaad waad iska taqaanaa wax ka hadal badan ma jiro raalli ahaada assalaamu calaykum